Abwaan Yusuf Shaacir oo kamid ah abwaanada waaweyn ee Soomaaliland ayaa maanta si adag u dhaliilay hees dhawaanahan badhex socotay social media iyo sidoo kale maqaal lagu soo dhaawacay barta Facebook-ka taasoo ka hadlisay in ay ragu caado yeelan karaan. Abwaan Yusuf Shaacir oo ka hadlaya arrimahan iyo arrimo kaleba waxaa kamid ah hadaladiisii. Hadii jeer dhaqan xumadu markay soo koro dhaba mar baan ka hadlaa, tiban maantana ku celinaya. Toraad ayaa maqaal Facebook-ka ku soo qoray. Runtii maqaalkaasi dood badan buu dhaliyay, aad baa la isu weydiiyey, waa lala yaabay, dood la yaab leh buu dhaliyay. Ninkaasi wuxuu leeyahay, waxaan ogaaday in raggu uu caado yeelan karo sida dumarka. Waxaa kalaan ogaaday buu yidhi in raggu caruurta naasahooda shaqsiin karaan oo caana sida dumarka oo kale ah, haddaanay kaba badnayn ay yeelan karaan. Maqaal noocaas buu ninkaasi qoray oo uu raggii iyo dumarkii aad moodo abuur ahaan inuu masaynayo. Aad baa loo faaqiday oo runtii loola yaabay, oo aan ku mahadinayaa dadkii Facebook ama dhallinyaradii sida ay uga jawaabeen ee u diideen ninkaa maqaalkiisa. Anigu ka mid baan ahaa dadkii dooda ka dhiibtay, lamaan yaabin, waayo waxaan ogahay waxaas inay yihiin wax inagu soo koraya oo inagu soo socda oo la maalgelinayo oo ujeeddo laga leeyahay inay yihiin baan ogahay. Dhowr jeer oo horena waan ka hadlay, waa dhacdooyin runtii murugadooda leh in dhallinyaradeenni wax baranaysay ee dadku ay haysteen inay jaacadaha iskuulla ku maqan yihiin inay waxaa baadhitaankoodii waxaa noqday. Kaasi waa qodob. Qodob labaad baan barbar dhigayaa, waxaa jira nin maalin dhaweyta fanaana oo gabadh qaawan ama aan asturayn ama anshaxeedu aanu wacnayn soo geliyey baraha bulshada iyo warbaahinta, iyadoo awalba heesta calaama su'aal saarayd, ayaa haddana mid wixiiba ka sii baxsan la soo qaaday. Waxaa la leeyahay gabadhu Itoobiyaaneed bay ahayd, laakiin ogow waa wada furan oo kugu furmaysa oo la tusayo hableheenni halkan joogay fanaaniinta ahaa inay saasoo kale yeeli karaan. Haddii tani ay hesho shacbiyad badan, kuwa kalena way ku dayanayaan. Marka qolada xidigaha geeska ayuu ninkaasi ka tirsanaa. Qolada waxaanu leenahay dee waa laydi soo dhaweeyey berigii hore oo shacbiyad iyo sumcad baa hesheen, dee dib haysu nuugina oo dib wixiini ha ugu ciyaarina ayaan qoladaana aan odhan lahaa. Qodobka saddexaad aan ku xijinaya waxa weeye, baryahan waxaa ogtihiin bahal tubaaka oo kheyraal caadiya ayaana soo gashay oo bilaash lagu qaybinayo oo dukaamada iyo meel walba la dhigayo. Dowladdii markii la weydiiyey way isku riixriixday, wasaaradda wasaaraddu ku riixday. Haddeer waxaan Facebook ku arkayay guurtida u yeeray wasiirka ganacsiga oo isaguna qolyo kale ku sii riixayo. Isriixriixistu macna samayn mayse daraagis ama balwad inteenii horeyn la ciirciirayna u taag la'anahay. Wax dambool cusub ma qaadi karo. Dowladda iyo shacabka waxa leenahay arintaa ha laga gurmado oo culimadu way ka hadleen. Dadka intiisa kalena waxaa ka qabteen oo ka gurmadeen. Taana qodobkaas aan ka odhan lahaa. Waxaan ku dambaysiin lahaa, waxaa jira bahal leeyahay TikTok oo ku jira warbaahinta. Habluhu iyagoo oo aan anshaxooda iyo asturaadooda wacnayn bay soo dhigaan. Anigu waxaan u bixin lahaa bahalka isxaraash. Habluhu waxaad moodan isxaraashayaan oo qiimo aad u liita isku iibinayaan. Calafka Ilaahay baa haya. Dadkuna waxay jecel yihiin qofka asturan. Inaanay halka haddaad soo dhigto saasun baa lagu eegaya, balse ka dhaafaya. Nin wax kugu falaya ma jiro. Gabadhu markay asturan tahay ee xishoonaysa edabta leedahay ayaa la xiisayaa, la jeclaadaa, oo nin waliba is ahdaa ma gaadhaa. Laakiin haddaa iyadiiba isa soo qadinto iyadoo aan asturayn ba halkan isa soo dhigto, cid allaale cid kufalaysaa ma jirto. Hablaha waxaan oon lahaa bahalkaa TikTok la yaahdo ka feejignaada oo iska daayo oo Ilaahay ka yaaba oo calafkiina iyo maalintiina waa helaysaane si wanaagsan oo anshax leh ku suga. Qolyahaana intaas ayaan oran lahaa. Maaha diinta iyo dhaqanka ummaddu leedahay in lagu cayaaro. Waxaa cajiiba haddii Facebook-ga uu nin ku qoro kelmad, waxaa laga yaabaa habeenka baa la xidhaya. Inan yaroo la odhan jiray Shucayb ayaa laba erayo gabaya ku qoray, waa la xidha. Ninka maanta ku doodaya raggu caaduu yeelanaya, caanuu yeelanaya, caruurtuu shaqsiinaya, ku soo qoraya Facebook-ga ee diintii iyo dhaqankii ummadda ku ciyaarayana cid xidhi mayso, qaban mayso. Waa wax runtii aad loola yaabo. Waxaa jira aragtiyo caalamka ka jira oo iska horjeeda
oo anagu aan ognahay yar yar kan waa laga yaabaa cid adeegsana soo aan ogeyn aragti waxa leedahay hada horumar doonaysan iyo albaxnimo diintan iyo dhaqankan dabarka ka taga anana waxaan leenahay anagoo diinta iyo dhaqanka haysana ayaan wixii albaxnimo ah jirana gaari karaa aragti kale waxaan ugu canaanataa arintan waa fadhiixada warbaahinta ka sii deynaysaane maxaa si hoose ugu sheegi weydeen warwaabaan soo jeelana hadda wax ka qabanaysa qoladaana waxaan leenahay hadda wax qabanaysaan oo talaabo qaadaysaan warbaahin ba ka hadlamayno